داري وان قبا درات كي اتاقاي لايقو دور حولي دوش الليقا ديري قرطاي دابينا دي هوري لايقو داقاي دل نينكي لحا دومين ايبان كالدفاعي دادكونا ووار كايو دوشو كالاسودا ميرسيا دا تاني وحا اي كمديهين رابي وحرقا عيوب دوميه هدقاها جيسك محمد بكال عرو وقاسو صفتاي دين عامد حوين بيحي يغو جوابيه isla hoobalada kale ee xidigaha geeska ah ee ka safan dhinaca mucaaradka tanina waxa ay sababtay nin iyo haaskiisa inay isku garaacaan gantaalaha suugaanta waa ifraax argeysa iyo maxamed bakaal ciro oo kala raacsan mucaaradka iyo muhaafidka tanina waxay dibadda keentay inay xidigihii geeska laba dhaweeyto noqdeen dhinaca loo babacdhigi kari waayay ee mucaaradka saamiga ku raacay ayaa iyaguna waxay leeyihiin dalka tawsiyo tabaaluhu baday lama tirin karo ولا توصي يطير كنبدنا وحكمو ترين طلقة دي وعقل توصنا لوغو تاقوى برت الماميد كودة اي كدوليان ايقوالي ومدحوين بيحي ايو حكومة ديسه هادابا محاي كدقان تحاي اني حدقاه جيس كلابا دينا عقلة كبين كوحدة دي حبان سي محاي صوصار تاي تضبات كان وربحين تيهننا يينو كفرقين انا كرباش كسوغان تاي يسيد اللي سوغو مقوني هو باللوغو هقامين ايو قدوميه حدقاه جيس كمحمد بكال عرو ayaa heestoodii ugu horeysay soo qaaday iyagoo ku difaacaya xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbigeeda kulmiye damacoodu waa inay kala dilaan oo kala diraan dadkan wada dhashay dan wadaagta dadaalkaagii aragnay madaxweyne dal hoggaamintaadii Muuse waan ku dooranaynaa ayaa heestan u ah biyashu hoobalada xidigaha geeska ee ka safan dhinaca mucaaradka oo aan loo babac dhigaynina suugaan lagu laray muusig iyo codad macaan oo ay ka dhex muuqdaan Yurub geeyo iyo khatar silimo ayaa waxa ay ku yiraahdeen tabtan uu yahay maka tamar ba mu ku tala galay waxa tacajaba ninka taa dhigay uu tartamaya iyagoo si toos ah u qaawan ula hadlaya madaxweynaha talada Soomaaliland hayay todobadii sanadood ee ugu dambeeyay ee Muuse Biixi Cabdi madaxweyne Biixi ayaa dhowr jeer ka hadlay heesaha lagu weeraray inay yihiin wax ka baxsan shuruucda loolanka iyo doorashooyinka Soomaaliland dhinaca muxaafidka ayaa u arka ku soo hadalqaadka wixii xun haba dhaceenee inay tahay ciidamada militariga Soomaaliland in lagu diganaayo cidii aan waxtarka geysan maalintii dhacdadaasi ay taagnaydna aanay maansooyin iyo heeso u soo tirin balse mucaaradka ayaa arintaasi kaga aragti duwan waxayna u arkaan dhacdo si foolxumo ah u dhacday oo Soomaaliland barmadow ku ah sida oo kalena aan ilaa iyo haatan waxba la iska weydiin ayna tahay in lagula xisaabtamo mas-uuliyiinta militariga iyo madaxweynaha Soomaaliland fanaanka maxamed maame oo ka tirsan hoobalada dayaxbaan ayaa isaguna laba heesood oo daranduur iyo soo saaray toddobaadkan aynu ku guda jirno waxana uu yiri kolkay ugu darnaydkii soo jabee kaymaha u galay kartilaha hagee qarankani kasbaday dalintii kacday dugsiyada kamiray kulli garab garee shaqo qaran ku hagay ka kaaftooma yidhi kala haybintii kaaftoon male kol kalena hahago loolanka iyo herdanka suugaanta ayaa weli sii socda fanaanada ugbaad aragsana waxa ay dabka ka soo qaaday hees ay ugu mahadcelinayso odayaashii go'aanka ku gaaray magaalada Ceelef Weyn ee galbeedka gobolka Sanaa ruuxanka iyo raabayaasha iswaydaaranaya ee rogrogaya siyaasadda ayaa soo badanaya maadaama oo ololaha madaxa lala galay hase yeeshee ilaa iyo haatan looma babac dhigin fanaaniinta xidigaha geeska dhinaca ka soo jeeda mucaaradka oo habeen walba soo saara laba heesood waxayse ka dhigan tahay in gudoomiyihii xidigaha geeska maxamed bakaal ciro iyo raxan uu hoggaaminayaa ka saftaan dhinaca madaxweyne Biixi tallaabo guul u ah dhinaca muxaafidka doonaya in kulmiyo 7 sannadood oo kale sii arrimiyo nin iyo xaaskiisa ayaana iska soo horjeeda oo isku garaacaya haatan gantaalaha suugaanta wixii wararay ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.